shirkadda Sunpower ayaa iska difaacday eedeymo uga yimid shirkadaha dhigooda ee bixiya adeega laydhka korontada. Maareeyaha guud ee shirkaddaasi Sunpower Axmed Maxamed iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan shirkaddaasi Sunpower oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay meesha ka saareen in ay weerareen ama ay wax dhibaato ah soo gaarsiiyeen taawarada ay leeyihiin shirkadaha midowga korontada ee magaalada Hargeysa. Haddii aanu nahay shirkadda Sunpower, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxyaaba aanaan maxay ahayda geynba in la yidhaahdo layr bay guriga ka jareen, maxay bay googooyeen. Anagu runtii arrintaasi maaha shaqadeeda, maaha wax xilkayga saaraya, maaha anigu waxaan halkan u fadhiyaa inaan badbaadiyo bulshada, ka badbaadiyo maxay ahayday oo aan siiyo dab tayo leh. Qeybkooda kalena waxaan aaminsanahay, oo shirkadaha ka laftood anigu aaminsanahay, sida aan u shaqaystana inay u shaqaystaan sharciga aniga ii baneeye inaan googooyo iyagana manaa waxoodood waxaan filaya inaan lahayn wax marna suurtagal maaha. Waxaan isleeyahay arrintaasi nimanyow malaha baroorta urgu ka weyn, waxaan filaya wax kale meesha laga doondoonayaay. Annagu xilkaygana maaha, shaqaalahaygana maaha, mas-uuliyaddan hayaana maaha inaan dad guryahooda leer ka jaro amba googooyo. Aniga bay dambi igu tahay haddaan dee tahay idin sheego. Marka macquul maaha. Waxaan isleeyahay de waxa loo baahan yahay cadeymaheeda miidiyaha inuu ka hadlayay maareeyaha shirkadda dhabirta oo ugu dambeysa shalay taasu ku eedeynay shirkadda ay leerkee Sunpower oo uu leeyahay waxay ii geysatay khasaare oo iga googoysay xarko iyo biro iga daadisay. Taasi oo intuu soo wariyay maatadii iyo dumarkii oo uu yidhi uu leeyahay kaalaya ayaga sida loo galay hantideeda. Mas-uuliyiinta shirkadda Sunpower ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalo ay sheegeen inay yihiin kuwa malaawi oo ay midooda shirkadaha laydhka ee magaalada Hargeysa ku fadeexadeenayeen shirkadda Sunpower. Saddexdii habeenimada ku kooban markaa leerka yaa idinka jaray? Wallaahi garan maynu deel qoladii laydhka hore ayuun baanu doonaynay inaan ayuun baanu daba galay, laakiin dee qolo cusub aana kuma ogey. Waa la hadlay, waxay yidhaahdeen waanu soo ridaynaa weli ilaaga kama keen oo ma keeninindhabirta indhabirta indhabirta la yidhaahdaindhabirta national baa la yidhaa. Leerka nugu jira waa indhabirta national, ma shaqaynaya xataa laan. Faisal Deeg, isuguri baan aniga inankan indhabirta labadiiyo barkii iyadii saaqa oo dhan xalayna way wareegayeen, bartaa baan fadhinay, waxaa wareegay baabuuro. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxay cabasho qaar ka mid a shirkadaha bixinta adeega korontada ee magaalada Hargeysa ay ka muujinayaan shirkadani Sunpower. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Carlson TV, Hargeysa.